kooxaha kale ah Arsenal iyo Paris Saint-Germain ayaa si weyn u doonaya ciidanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Thomas. ciidankan ayaa si weyn u soo jeetay labada kooxood ee kala Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. waxaana laacibkan ka tirsan qaybta qadka dhexe kooxda Atletico Madrid ee Thomas uu yiri runtii waxaan ahay ciyaaryahan mar waliba ku faraxsan joogida kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. wali maanan go'aansanin ka dhaqaaqista magaalada Madrid ee wadankaas Isbaanishka. waxaana wax laga weydiiyay dalabadii ugu dambeeyay ee labada kooxood ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. xilli ciidankaasi Thomas la qorsheenayo inuu isaga dhaqaaqo bisha January ee foodan ugu saysa sanadka 2019. ciidankan qadka dhexe ayaa lagu qiimeynaya adduun dhan 50 milyan maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain uu sheegay in ciidankaasi Thomas uu imaan doono horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska sida markaa qorshe uu yahay. madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa diiday adduun dhan 45 milyan oo lacagta euro-ga oo lagu dalbanaya xidiga Fawzi Qulama. waxaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Napoli ay xuseen in Fawzi Qulama uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin markii dib furma suuq iibsiga ee ciyaartoyda maadaama ciidankan ay si weyn u xiiseynayaan qaar kamid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. warbaahinada qaar ayaana xusaya in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli uu go'aan u ka qaatay dalabka 45 milyan ee kooxda Manchester United. wiilka kan u dhashay wadankaasi Algeria ee Fawzi Qulama ayaa sidoo kale waxa aad loola xiriirinayay xil ciyaareedkii tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa kalsooni ku qaba in sanadka cusub Manchester United ay heli karto xidiga Fawzi Qulama maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay saddexda ciyaaryahan ee kooxda Manchester United ka doonaysa kooxaha ka dhisan horyaalka wadanka Talyaaniga. waryaanka kooxda kubadda cagta ee Roma Edin Dzeko ayaa meesha ka saaraya wararka sheegaya inuu u dhaqaaqi doono sanadka cusub kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. laacibkani ayaana markaa sheegay inuu ku faraxsan yahay joogida Stadio Olympic ee kooxda kubadda cagta Roma. Dzeko xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxa uu leeyahay waxaan waqti wacan ku qaadanaya horyaalka wadanka Talyaaniga gaar ahaan kooxda kubadda cagta Roma. ninkan u dhashay wadankaasi ee Bosnia ee Edin Dzeko ayaa sidoo kale waxa uu hakiyay dalabyo kale ka soo gaaray horyaalada Spain iyo Mareykanka. waryaankan kooxda Roma ee Edin Dzeko ayaa dhinaca kale sheegay inuu jeclaan lahaa mar inuu dib ugu laabto horyaalka Ingiriiska laakiin xilligan ma qorsheenayo. waxaan doonayaa sanado kale inaan la sii qaato kooxda kubadda cagta Roma. waxaan doonayaa inaan kula guuleysto koob muhiim ee laga ciyaaro tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa laga soo xigtay waryaankan kooxda kubadda cagta Roma Edin Dzeko oo si weyn markaa u soo jiitay taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Roma. waa laacib had iyo jeer ee ku xisaabtama maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Roma waana xidig si weyn u qalqaliya kooxaha inta badan ku xifaaltamaya tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Edin Dzeko ayaana markaa xusay in kooxda kubadda cagta Roma xitaa ay dhici karto in waqtigiisa uu hibeeyo waxaana uu sheegay in xifradiisa kubadda cagta inta uu ku guda jiro in waqti uu la qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Roma. kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sidoo kale la sheegay inay diyaar u tahay sanadka cusub inay gacanta ku soo dhigaan xidiga Lucas Hernandez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo xulka qaranka wadankaasi Faransiiska ee Lucas Hernandez ayaana markaa la sheegay in lagu qiimeynayo adduun dhan 80 milyan oo lacagta euro-ga. laacibkan wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoydii ku guuleysatay koobka kubadda cagta dunida ee lagu soo gabagabeeyay wadankaasi Ruushka. 22 jirkan u dhashay wadanka Faransiiska ee Lucas Hernandez ayaana si gaar la xusay inuu aad u xiiseynayo inuu ku biiro kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska maadaama jirada marka ay sheegayso kooxda kubadda cagta Manchester United inay noqon karto kooxda ugu horeysa ee markaa hanan karta saxiixa xidigaasi Lucas Hernandez. maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaar u noqon doona in ay bixiyaan lacag dhan 80 milyan oo lacagta euro-ga taw ay sheegeen in ay markaa ku soo xureen doonaan ciidanka kooxda Atletico ee Lucas Hernandez oo la doonayo inuu qayb ka noqdo shanta ciyaaryahan ee macallin Jose Mourinho uu doonayo bisha January sanadka 2019 in markaa uu ku soo biiriyo Stadio Old Trafford. kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa caqabad adag kala kulmaysa madaxda Chelsea kadib dalabkii ku aadana wiilka reer Belgium Eden Hazard. arrintan ayaa waxa ay ku soo biyashobatay ciidankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea Eden Hazard oo sheegay inuu ku raacay madaxda kooxda kubadda cagta ee Chelsea go'aankii ugu dambeeyay ay markaa ka gaareen. Real Madrid ayaa lacag aad u fara badan ciidankan ku baadigoobaysay ayadoo warbaahinada qaar bay isla dhaxmarayeen in kooxda Real Madrid ay qiimaha Hazard ay ku gaari karto adduun 200 milyan oo lacagta euro-ga.
toddobaad ka hor ayay ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid ay soo bandhigtay adduun dhan 150 milyan inay kula wareegi doonto wiilka reer Belgium Eden Hazard. Hazard waxa uu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan baaqi ku sii noqdo kooxda kubadda cagta Chelsea maadaama ciidaankan la xusay inuu markaa ka dhaqaaqi doono sanadka cusub ee 2019 kooxda kubadda cagta Chelsea. in muddo ay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay baadigoobaysay beddelka Cristiano Ronaldo waxaana ay dooqa koowaad u arkeen wiilka reer Belgium Eden Hazard maadaama ay u arkeen in uu yahay beddelka kaliya Cristiano Ronaldo. laakiin haddii maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay go'aan ka gaareen mustaqbalka ciyaaraankaasi waxay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku biishaban doontaa dalabyadeeda kale ee dhinaca suuqa kaga qorsheysan sanadka cusub. Hazard ayaana sidoo kale xusay inuu ku qanacsan yahay waqtiga wacan uu la qaadanayo kooxdiisa Chelsea. ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa la xusayaa inay ka bixi karto dalabkeedii ku aadanaa xidiga Andre Rabiot. laacibkan u dhashay wadankaasi Faransiiska Andre Rabiot ayaa si weyn waxa u baadigoobaya kooxo aad u fara badan ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub haba ugu horeeyaan Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. waxaana la xusay in ciyaaraankaasi Rabiot midkood uu cagaligan karo sanadka cusub kooxaha Liverpool iyo Barcelona. Juventus ayaa muddo aad u fara badan xiiseynaysay in Andre Rabiot ay ku biiriso istaadiyaheeda ee horyaalka wadankaasi Talyaaniga. waxaana ciyaaraanka Andre Rabiot uu u sheegay maamulka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus inuusan diyaar u ahayn u dhaqaaqista horyaalka wadanka Talyaaniga asagoo go'aankiisa uu yahay inuu ku biiro sida horyaalka Premier League iyo horyaalka La Liga wadankaasi Isbaanishka. haddaba kooxda kubadda cagta Juventus ayaana markaa u dhaqaaqi doonta ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal Aaron Ramsey oo asna la qorsheenayo in bisha January isaga dhaqaaqi doono istaadiyaha Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. waxaana kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ay diyaar u tahay in shanta kooxood ee baadigoobaysa ciyaaraankaasi Aaron Ramsey ay ka dulqaadaan maadaama xilligan ay u arkeen inaysan ku guuleysan karin hamigooda ku aadana wiilka reer France Andre Rabiot oo kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo sanadka cusub ku biiri kara midkooda Liverpool ama Barcelona sida wakiilka ciyaaraankaasi laga soo xigtay xil ciyaareedkan markuu dhamaado ayana arintaasi la qorsheenaya.